caqabadahan haysta waxaa laga yaabaa qofba baynu si arko, laakiin iyadoo dhab ah waxay tahay waad la socotaan qaraxyada iyo burburka ay geysanayaan qolooyinkan xagjirka ah, qolooyinkan argagixisada ah ay ku xalaalaysteen dhiigga shacabkeenna ee muslimiinta ee soomaaliyeed. Taas waa mid caqabadaha dalkeenna haysata. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan wada ognahay qabyaalad oo dhowr jeer lagu soo celceliyo, iyo waxa aan ugu naqaano awood qaybsiga oo runtii dee markii laga hadlayo dowlad wanaag, marka laga hadlayo meelay ka soo geli karto in qabiil wax lagu qaybsado, ma garanay meesha ka soo geli karto. Meel ay ka soo geli karto qarannimo iyo qabiil ama qabyaalad, ma garanayo. Annagoo doonayna inaan caalam la tartanno oo dalkeenna runtii uu noqdo waddamada ugu wanaagsan, haddii aan awood qaybsigeennu ku salaysan yahay sida ay tahay, waxay la tahay waa soo aragnay 18 sano siday wax ahaayeen. Haddana haddii aan laga gudbin, waxay la tahay waxaan gelaynaa muddadaasi muddo ka dheer oo tiir yaan gelaynaa. Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabna waxa weeye, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisa soo jeediyo, uu ka hadlo brogram iyo agenda, uuna sheego solution xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo mathalan dowladdu brogramyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1, 2, 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha, waa qof doonaya oo constructive ah, oo doonaya inuu dowladnimada maxaa kuraa gacan ka geysto dhismaheeda. Markii laga hadlayo dowladnimo dhan in geedka jirda loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdu dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo, taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii ee dowladnimadii ee naga burburtay kadib, in cid walba isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato, oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo burburka institutionska dowladda. Haddaad aragtaan dowlad xoog leh, dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions, hay-adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya ay haysataa, oo dadka ka shaqeeya ay maxaa ku raahdaa lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, laakiin heebta ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin. Laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib noogu dhismo, waxaa la rabaa laba qof oo waala ah, haddii ay wax tari karaan qarnimada iyo dowladnimadeenna, in garab lagu siiyo laguna taageero. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu bedelo si maxaan ku rahaa awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo, waxa weeye burburka institutionskeena way ku jirayaan, laga soo bilaabo ciidanka iyo civilian-kaba. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn inay aqoontooda ku yartaa waxa dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaqsi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab inuu ku darsado, maxaan ku yidhahdaa dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa, qof hadduu aqoonyahan yahay aqoontiis uu ku darsado, qof walba waxa uu isagu karaankiisu way tahay inuu ku darsado, oo weliba qofku u shaqeeyay dowladda naftigeeda inuu ku darsado, inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo, uusan ka dhigin wax isaga uu leeyahay. Caqabadahaas iyo kuwo ka badan ayaa runtii dowladnimadeena haystaa.